2300 sano ka hor ee dalka India, nin ayaa soo qabtay boqorka Masaska. Waxa uu rabay inuu kala baxo dawada aan dhimashada lahayn, balse waxaa ka carooday shaydaamada kale. Ninkii Masaskii kale ayaa halkaasi ku dilay saaxiibkiina, waxa uu ka cararay kaynta. Waxa uu qabiilkiisii uga waramay dhacdada iyo carooyinka Masaska. Dumarkii qabiilka ayaa la garan waayay waxa ku dhacay xubnahooda, waxaana ka soo baxayay dhiig. Maantolkiina halkaasi ayay dhammaantoodii ku wada baktiyeen. Dhowr sano kadib ayuu muuqaalkii u go'ay, waana 4 ugaarsato ah oo iyana ku sugan isla kaynta. Hogaamiyaha kooxdani waxaa lagu magacaabaa Mr. Badi, waxa uuna qabay kansarka maskaxda. Waxa uu lahaa madax xanuun joogto ah, waxa uuna raadinayay mid ka mid ah Masaskaasi si uu ugala baxo dawada. Isaga oo rajaynaya inuu dawadaasi kaga daweeyo kansarka, waxa ay yimaadeen goobtii lamaanaha, halkaas oo ay ka heleen 2 abeesa ah oo si wada jir ah u wada jooga. Mr. Badi ayaa ku amray mid ka mid ah raggiisa inuu soo qabso, balse waa uu diiday oo uu afka mindi ka geliyay. Xararay ayuu toogtay, waxa uuna markii dambe ku qasbay midkii saddexaad. Isagoo cabsanaya ayuu soo qabtay midkii labka ahaa, aakhirkii wuu isdilay. Mr. Badi ayaa maskii ku xirtay qafis, maskii kale ee dumarka ahayd oo cillad dareentay ayaa beddeshay shakligeeda. Waxay sameysatay shakli caadi ah si ay uga aargoosato bini aadamka. Dhinaca kalena, nin baar ah oo ka tirsan ciidamada ayaa waxa uu arkay deegaankiisa oo xafladi ka jirto. Waxa uu la hadlayay xaaskiisa Maayo oo ka murugaysan inaysan waxba dhalin oo cunugeeda markasta ka raaca musqusha. Dhinaca kale, maskii dhadinka ahayd maqaarkeedii ayaa sugmay oo haragga iska fudhay. Waxa ayna xaday mid ka mid ah ukumaha iyo xaaska, malkaasi ayayna aragtay koox dumar ah oo ku dabaalanaya webiga jaankiisa. Waxa ayna ka soo xaday dharkooda. Dhinaca kale, Mr. Badi ayaa koronto ku qabeenayay maska. Anuunkiina waa ay dareemaysay, waxa ayna soo gashay magaalada oo ayna soo gashay weliba xaafadii ay xafladi ka jirtay. Halkaasi nin baa biibiibla ku garaacayay. 2 nin markii arkeen ayay maanduuriyo siiyeen oo u kaxaysteen meel cidlo ah. Markii ay is adkaysay ayay bilaabeen inay garaacaan. Ninkii biibiiblaha garaacayay ayaana dareemay codkeeda, waxa uuna dareemay in tani ay tahay mas bini aadam oo uu halkaasi iskaga cararay. Iyadii waxay la soo baxday qaab dhismeedkeeda rasmiga oo ay bilowday inay midi cunto. Kii kale oo baxsanayay ayay bilowday inay ka qaniinto caloosha ilaa iyo mindhiciraha, halka ninkii horena ay gebi ahaanba laqday. Waxay ku hoyeenaysaa sariirtii iyadoo sugaysa in caloosheedii ay dhiifshiido 2 ragga ahaa. Dhanka kale, dembi baarihi ayaa ku baraarugay riyo ku saabsan naagta maska. Naanka gurigiisa ayuuna ku arkay gaari rogmay, halka naagtii maska ahayna iyadoo busta wadata ay dhex wareegaysay wadooyin cillo ah. Waxay fuushay laambada wadada si ay diirimaad uga hesho iftiinka. Aroortii markay ka kacday geed hoosiisa, dadkii deegaanka ayaa u yeeray bilayska, waxayna ku wargeliyeen in naaqaawan ay halkani ku dayacan tahay. Waxaa la keenay saldhiggii uu ka talinayay dembi baarihii. Isaga oo wareersan ayuuna u yeeray xaaskiisa si ay u caawiso. Si lama filaan ah ayayna u aragtay sabuuradda oo ku dhagsan yahay rag la waayay. Maayo ayaana timid. Dhinaca kale, baarihii ayaa lagu wargeliyay kiiska dilka 2 nin ee ay horey u dishay maskii. Waxa uu arkay hilib aad u uga naxay, waana ninkii ay laqday haraadigiisa. Meydkii ayayna keeneen shaybaarka, waxayna ku sameynayeen baaritaan. Markaa dhakhtarkii ayaa ogaaday in waxaani ay isku jira ay yihiin hilibkii jeenisyadii balaastigii iyo lafihii iyo hormoonadii ninka. Mana jirin wax caddayn ah oo laga heli karay. Dhinaca kale, Maayo ayaa dhar cusub u soo iibisay inantii maska.
habeenkaasna maayo hooyadeed ayaa la hadlaysay sanamka, waxayna ka tuugaysay in inanteeda maayo ay ilmo dhasho. Jiifka maayo ayaa dhunkatay ninkeeda iyada oo doonaysa inay ilmo dhasho, laakiin si dambi baaraha maskaxdiisa ayaa wareegaysa. Waxa uuna isweydiinayay sidee u muuqata in qof jirkiisa oo dhan la laqo. Maayo waa ay ka carootay oo u malaysay inuu been sheegayo oo uun rabo inuu arrinkaasi marmarsiyo ka dhigto. Saqdiidii haweeney ayaa lagu kufsanayay meel cidla ah oo afka la qabtay, balse maskii ayaa dareentay oo ka badbaadisay ninka. Subaxdii xigtayna kaaliyihii Masarbaadhi ayaa u yeeray mid ka mida suufiyiinta, waxa uuna ku qasbay in ninkan uu dawada ka soo saaro maska, balse naxdin dartiisa markuu arkay ninkii waa uu ka cararay maska isagoo sheegay, waxaa idinka argoosan doona ehelkiisa. Meel magaalada ka mid ah, nin baa garaacaya xaaskiisa, iyaduna waxay ku dhuumatay guriga gadaashii. Albaabka ayay xiratay qayladiisa iyo sawaxankiisana waxaa maqlayay bulshada. Caruurteedii ayaana daawanayay iyadoo mid ah ninkeedii ayaa jiiday. Maalintii xigtay kaaliyaha Masarbaadhi ayaa u sheegay nimankii in Masarbaadhi uu qabo kansarka maskaxda oo uuna qorsheynay inuu isticmaalo dawada maska. Dhinaca kale, dambi baarihii ayaa yimaaday goobta uu dilka ka dhacay, halkaas oo lagu dilay ninkii geysanayay xadgudubka. Dhibanayaashu waxay u muuqdeen kuwo daboolan, madaxoodana waxaa ka buuxay sunta. Dambi baarihii ayaana kiiska ka ogaaday ninka xadgudubka geystay inuu ahaa hagaha dadka u hagi jiray keynta. Caruurtii yaryaraana waxay sheegeen mas weyn oo jiidanaya waalidkooda. Dambi baarihii aad ayuu ugu wareersan yahay dilalkani. Dhinaca kale, inantii maska ayaana joogtay jaandiga webiga, waxay ku dabaalatay webiga waxayna ka soo baxday macbad u dhow. Si lama filaan ah, isla qolkii ayaa lagu arkay wax laga naxo. Dambi baarihii ayaana baarayay lamaanihii guriga, waana ninkii habeenkii hore kufsanayay inanta. Waxay heleen dhaawacyo la mid ah kuwii hore, kiisaskuna waxay ahaayeen kuwo isa soo shabaha. Maayo ayaana sheegtay in la waayay xali, qofna ma garanayo halka ay joogto. Maayo hooyadeeda ayaa daawanayay warka laga sii daayay TV-ga. Subaxdii dambena, maayo hooyadeeda waxay daawanaysay show laga hadlayay masaska, waxayna maqashay in boqoradu masasku ay noqon karaan shakliga ay rabaan. Dadkii deegaanka ayaana markaasi sheegay mas u eg qaab dhismeedka dumarka oo na dilayay qof kasta. Dambi baarihii markuu dhammaystay qubeyskiisa, waxa uuna maqlayay barnaamijka ka baxayay TV. Waxa uu dhaqaaqay gurigiisa si uu u soo saaro runta dilal. Shaneemo gudahooda, ninkii masaska ugaarsan jiray ayaa daawanayay filim ku saabsan madaxda masaska, waxaana lagu xusayay in amiirku uu awood u leeyahay inuu beddelo qaabkiisa, taas oo keentay inuu halkaasi ka caroro. Haweeney Maryam madow xiran ayaa sidoo kale ku baacsanaysay suuqa. Ninkaasi waa wacaraarayay, waxa uuna galay suuqa isagoo haysta mindi uu isku difaaco. Baarihii ayaana sidoo kale soo galay suuqa, waxa uuna arkay ninkaas oo la eryanayo. Markaa ninkii ayaa galay xaafadaha danyarta, halka weli maskiina uu bursanayay. Si kastaba haatee, labadii nin ee bilayska ayaa isku dayay inay ninkaasi caawiyaan, dhinka kalena maskii ayaa fuulay saqaf ka sare. Waxa ay kaga timid xagga sare isagoo ordaya, aakhirkii baabuur ayaana ku dhacay, wax yar kadibna waa uu dhintay. Dambi baaruhu ma badbaadin karin. Ugu dambayntiin, waxau indhihiisa ku arkay inantii oo aad oo la yaabay. Habeennimadkiina, dambi baarihii waxau cashi ugu marti qaaday saaxiibkii. Kadib markii ay wada casheeyeenna, dambi baari waxau saaxiibkiisii keenay guriga, halka maayo iyo hooyadeedna ay ku dhex kaftamayeen jikada. Galabtii dambe, dambi baari iyo xaaskiisa waxay sameeyeen jimicsi qoys, iyagoo isku dayay inay ilmo dhalaan. Xilli dambe oo uu hurday,
waxaa toosisay sadoodiisa u sheegtay inuu caawimo ka raadiyo maska. Dhinaca kalan, ninkii weli waxaa haya kansarka maskaxda dembibaariya ayaana ogaaday in masar balaad uu qorsheynayo inuu dawada kala baxo maska. Markaa dembibaariya ayaa sadoodiisii iska diray, waxa uuna u sheegay inay iska baxdo oo ay hurdahayso. Iyadiin ayaa ku taakiidisay inuu raadiyo maska jacaylka. Baaraha oo arrinkaasi ka wareersan subaxdii Maaya ayaa timid oo u sheegtay iyada oo inaysa inay dhimatay hooyadeed. Baaruhuna waxa uu ogaaday in naagta xali hurdada ka kicisay ay ahayd ruuxaanta sadohdii. Dhinaca kale, Masarbaadi waxa uu ogaaday in aabeesadu aysan dhaqaaqin si ba'an, ayuuna u garaacay qofiskii welina ma sameen wax nuxnuxsi ah. Markaasi ayuu u diyaar garoobay inuu soo saaro, waxa uuna furay qafiska quraaradda, waxa uuna ka soo qaaday xoogaa muunad oo saxaro ah. Masarbaadi oo aan saqafka kore xirin ayaa ka soo baxay maski, ayaa dhaqaaq sameeyey oo fooriyey. Taasina waxay ka dhigaysaa inay naagtu dareento Masarbaadi waxa uu helay caawiyihiisa oo feeray. Kadibna waxa uu saxaradii ku masaxay wejigiisa, waxa uuna u sheegay inuu ordo si uu ugu yeero gacliyaheeda kale oo ahayd maski dhadiga. Masarbaadina waxa u yimaaday nimankii kale si lama filaan, ayuu u dareemay madax xanuun, waxa uuna maqlay codad ka dhex yeeraya maskaxdiisa. Halka inantii maska ahayn ay u soo ordayso dhinaca iyo jacaylkeeda, maskiina waa uu ka soo baxay qafiskiisa kusoo noqo dhinaca guriga. Baaruhu waxa uu isku dayay inuu u qaboojiyo xaaskiisa. Shumac ayuuna ku shiday meeshii sadohdiisa ay ku allabaryaysay, waxa uuna soo xasuustay ereyada sadohdii. Dembibaariha ayaana u dhaqaaqay raadinta. Dhinaca kalena, maski ayaa ugu dambeyntii heshay kaaliyaha Masarbaadi. Way urursay, markaas ayay garatay in aanu isaga ahayn kan jir dilay gacliyaheeda. Waxay ka tagtay keligii, waxayna u gudubtay si ay si gaadmaa ugu weerarto raggii kale oo ku mashquulsan si ay u aasi lahaayeen maydka. Waxa ayna si dhuumasha u soo gashay qolkii hoose, halkaas oo ay ku aragtay jacaylkeeda oo ahaa mid daciif ah. Waxa uu ku dhawaa inay dhimato, waxayna ula baxday meel khaas ah oo ayna dhunkatay. Waqti ayaa dhex maray, isla mar ahaantaana Masarbaadi waxa uu arkay nimankiisa oo wada meyd ah. Kansarkii ayaa ku kacay, waxa uuna gashtay suud khaas ah. Waxa uuna soo galay qolkii hoose, waxa uuna shiday muusig cod dheer ku baxaya. Waxa uuna rabay inuu jah weerereeyo iyada, isla dabinkii uu dhigayna ayayna ku dhacday. Markii uu soo qabtay ayuu gacanta xabad kaga dhaawacay, waxa uuna ku qasbay inay siiso dawada inta aysan dhimaan. Isla markiina baari iyo saaxiibkiisii ayaa soo gaaray warshadda, waxayna maqleen rasaasa. Markii ay gudaha soo galeenna waxay arkeen Masarbaadi iyo maski. Masarbaadi ayaana si dhaqsa u toogtay dembibaaraha saaxiibkii, balse dembibaariya ayaa Masarbaadi dhaawacay isagoo raba inuu inanta sii deeyo. Waxaa ul ku dhuftay Masarbaadi. Markaa dembibaariya ayaa ka garaacay madaxa saaxiibkiisii oo dhaawacaha ayaana qabtay, waxa uuna sii daayay inanta. Maradii ayuu ku daboolay, waxayna bilowday inay u gurguurato xagga jacaylkeeda. Dembibaaruhu markuu arkay waa uu yaabanaa, saaxiibkiisi ayaana sidoo kale ku mashquulsan oo Masarbaadi ka faa'iidaystay. Baarihii kale ayaa ka badbaaday, markaas ayuu u tagay saaxiibkiisii oo dhaawac ah, waxa uuna ku dhintay gacmihiisa. Dhowr mitir oo keliya waxa u jiray labadii lamaane oo halka midka ragga ah uu dhiman rabo. Dembibaarihii waa uu carooday oo uu bilaabay inuu si naxariis darro ah u dilo Masarbaadi. Markaas isagiina inantii maska ahayd ayaa qabatay, waa ayna iska sii deysay, waxa ayna soo qabatay Masarbaadi oo ku xidhay qafiskii quraaradda. Dabadeedna waxay ku shiday isla korontadii uu horey ugu shidi jiray maska. Dembibaaruhu waxaasoo dhan waa uu daaweynayay oo uuna arkay inay iskaga baxday saqafka sare. Ugu dambeyntii Maayo waxay ku guulaysatay inay ilmo dhasho. Rabitaankii hooyadeedna ayaa u suurta gashay inantii maskana waxay ilaashataa ukumaheeda. Ukumihii ayaana dilaacay, kabro tiro badan ayaana ka soo baxay.
Mr. Badina jirkiisa waxa uu ku qormay gudaha qafiska. Tani waa filin la magacbaxay Hiis oo la soo saaray 2010 ka. Waa kumaasantahay daawashadaada. Like, share, muuqaalka, subscribe to Nurmihi. Mahadsaneed.